Waxaan isku arkay xanuun yaab leh. Caloosha dhinaceeda laga soo bilaabo bartamaha lafdhabarta ilaa caloosha dhexbartankeeda meesha xudunta ku aadan ayaan ka dareemay balbal iyo xanfaf siyaada ah. 2 maalmood kadib meeshii nabro afka biyo ku wato ayaa ka soo yaacay sidii meel gubatay oo biyo kulul lagu shubay camal. Hadda nabrihii way dilaaceen wayna sii baaba'ayaan laakiin xanuun sidii korontada camal ah ayaa la iiga dhajinayaa meeshii nabruhu ka raysteen oo aan la boodayo markaan dareemo waana ka hurdi la'ahay ee muxuu yahay xanuunkan maxaase lagu daaweeyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Mahdi waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada Eastern. Xanuunkan waxaa loo yaqaanaa herpes zoster ama shingles. Sida aad tilmaantay ayaana loo dareemaa. Waxaa keeno fayraska loo yaqaano varicella zoster kaasoo isna keena xanuunka busbuska oo Soomaalidu wada taqaano. Xanuunkan waxaa badanaa lagu arkaa dadka da'doodu ka weyn tahay 50 sano waliba difaacoodu hooseeyo. Inta qof ee aan ku arkay xanuunkan badankood macaan ayay qabeen maadaama sokorta ay hoos u dhigto difaaca jirka. Markay nabruhu raystaan wuxuu xanuunkan ku reebaa dadka qaar xanuunka kale ee aad tilmaantay kaasoo loo yaqaano postherpetic neuralgia waana xanuun ka dhashay fayraska oo dhaawacay dareensidaha ka hooseeya maqaarka. Xanuunka hore waxaa lagu daaweeyaa daawo fayraska la dagaalanto iyo xanuun baabi'iye. Marka dambena waxaa loo qaataa daawo neerfe iyo kareemyo baabi'inaya xanuunka aad ku tilmaantay sidii koronto in lagugu qabanayo camal. Fadlan dhakhtar la xiriir haddii aad isku aragto ciladan. Fariintaani la wadaag bulshada waana mahadsantahay.